kusoo dhawaaw Yasmin Handmade. maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago nal yar oo fudud sidaan u sameynayo. marka waa kana asagoo diyaar nalka waxa u baahan tahay waxa waaye diamond dijinta diamond iyo waxa u baahan tahay qoryaha loo isticmaalo garilaha iyo maqastan waxa u isticmaala waxa waaye cirbadaha mudcaha daarta waa jaray daartana ku dhaafay. marka anima isticmaalay maqasta hadda iyo waxa u baahan tahay nalka birta nalka u baahan tahay waa kana hadda marka waa idin tusinaa sidaan u sameynayo. koolada waxa ka marinaysaa labada hal dhinac iyo meesha dhista birta ay qabsanayso waa iska soo horjeedinaysaa kana saan oo dheekan kalena waa soo horjeedinay. haddii aad rabtid si ku soo dhacay kala cusub waa isticmaali kartaa. haddii xataa aad rabin qoryaha inaad isticmaashid waxa isticmaali kartaa diamondka ku wareejin kartaa asagana qurux ku soo baxaa. marka asagoo oo tusinay hadda oo dhameeyay waa kana saan ku soo baxay markaan qoryaha ku dhameeyay. marka ana hadda waan buufinayaa waxa ku buufinayaa gray oo rinji ku buufina sidoo igu noqdo waxay iftiiftiin waxay idin tusina. marka waa kana aan buufinayo marka video waxay idin ka tusinaa anigoo sameynayo. marka idinka waxa rabaa in aragtiin leh sida aan wax u sameynayo kabacdi idinka waa fahmi kartiin. marka aan soo dhameystirna idin tusina haddana waa kana. marka hadda waxaan dhaxgelinayaa kuulahayaasha adeeti oo shaqada ka sameysana ku wareejinaa meel yar laakiin aan banay. laakiin haddii aad wax badan ay ku yaalaan waa ku tixi kartaa aad iyo aad u qurux badnaana. marka saan ugu wareejinaa dhaxdana waan ka gelinayaa. marka hadda dhinacahaasha inaan ku wareejinaa hadana waa kana dhaxdan sameynayaa. dhaxdan waxaan ku dhajinaa hal xabo dhinacahan birta wareegsana hal xabo ku dhajinayaa. nalka marka waxay ka dhigaysaa marka daatid iftiin yar oo qurux badan u yeelaysaa aad iyo aad u qurux badan yahay nalka. marka haddii aad rabti xataa waa ka badsan kartaa haddii aad haystid wax badan waa kana soo dhameystiran saan u qurux badan yahay waan iftiimaya. marka waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. haddii aad ku cusub tahay channelkayga subscribe saar sida videoga xigu aragtid waan ku mahadsantahay daawashadiina.